وفدigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb waxa soo dhaweyn u sameeyay mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug sida wasiirka wasaaradda Mudane Yaxye Xiish wasiir ku xigeenka wasaaradda Maxamed Nuur Diini gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganay iyo maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow safarka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid Dhuusamareeb ayaa la xiriiray hukuurgelinta mashruuca Baxnaano ee taakulaynta dadka abaartu ay saameysay iyo ogaanshaha heerka nolosha ee barakacyaasha ku sugan gobolka gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ugu horreyn soo dhaweeyay wafdiga wasiirka wasiirada wafdigaagu soo dhawaada magaalada nabada laydinka jecel yahay magaaladiinni ah ku soo dhawaada waxaan dareensanahay oo aan xogteeda haynay inaad u socotaan mashruuca ballaaran oo Baxnaano oo deegaanada ka shaqeeyay jiray inaad maaragtay sida uu yahay xogtiisa rasmiga iyo ballaarintiisa iyo arrimaha abaaraha intaba ka qabataan haddii ilaahay yiraahdo deegaanka runtii waa deegaan aad iyo aad dhibaatooyin badan uga jiraan hadday tahay xagga barakacayaalka iyo hadday tahay abaaraha iska jira oo iska sababa oo hadda carada Soomaaliya oo dhan ka jira iyo haddii ay tahay maaragtay dagaalo ay dadka agagixisada hadday qeybo badan oo Galmudug kamid ay ka geysteen intaba waa wada arki doonaa haddii ilaahay yiraahdo Yaxye Xiish wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in muddada wafdigan uu joogayo Galmudug ay wadaagi doonaan xogta xaaladda barakacyaasha iyo mashaariicda kale ee wasaaraddu ay wado runtii maanta waxaa farxad noo ah wasiir inaan kugu soo dhaweyno Dhuusamareeb socdaalkii aan noogu timid iyo arrimaha ugu daarnaaba farxad weyn bay na gelinaysaa inaad noo soo qasadeen oo waqti aad noo soo geliseen safarkan uu dhaco arrimo la xiriira abaaraha iyo waxyaabaha kaloo gobolka ka jirana aada u kurgashaan wasaaradda waxaa nagala jirana warbixinteeda aada noo soo gudbisaan idinkoo soo marsiinayo qofka ugu horreeya uu yahay madaxweynaha maamulka kadibna mas-uuliyiinta kale ee ka hooseysa madaxweynaha iyo ilaa wasaaradda iyo gobolka iyo degmada waxay noqotaba wasiir waa ku faraxsanahay inaan noo timaadaan soo dhawaada wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen ayaa ugu dambeyn ka waramay ujeedada safarkiisan oo daran dhowr qodob oo muhiim u ah ka jawaabidda xaaladda abaaraha ee saameeyay dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ma aha markii ugu horreysay ee aan halkan imaado waa markii shanaad meelaha laga xasuusto Soomaaliya doorashadeedii isbedelka dhacayna waxay ka ahayd xubin bay ka ahayd muhiim bay ahayd inta badan 2012 ilaa iyo 2012kii garow 1 iyo garow 2 garow waxay ahayd meeshii laga baxay kumeel gaarka tanna waxay ahayd inaad maqaysaan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo 3 baa ahayd magaalo u qalanta bay ahayd magaalada kadu wanaagsan yahay bay ahayd magaalo aan isleeyahay amni weyn ayaa ka jira oo intaas oo kilometer loo kala soconayo soo dhaweyntaas kadib anigoo qof kasta ku salaamay maskabkiisii maayarka iyo gudoomiyaha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka madaxa barnaamijka Baxnaano Marwa Firdowsa iyo Xasan oo finance-ka iyo communication-ka imaana si soconay intaba mahad weyn baan inahaynaa soo dhaweyn baan isleeyahay waan ku dhaafaynaa wixii ka dambeeyana wixaan u soconay wuxuu noqon doonaa inaan sidii aan awalba ina sheegnay aan dib u dhiganno marabaad baan inii mahad celinayaa Cabdullaahi Warsamo Radio warbaahinta qaranka Dhuusamareeb.